guddiga qadaraasiyada qaranka ee Soomaaliland ayaa si rasmi ah u sheegay shirkadaha iyagu ku guuleystay gaadiid loo doonayay wasaaradaha kalluumeysiga xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Soomaaliland iyadoo ay xusud mudan tahay in halkaasii ay goobjoog ku ahaayeen shirkadihiigu ku guuleystay iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland barbilowna waxa halkaasii ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen isagoo sharaxay baabuurtani loo doonayo dawladda gaar ahaan wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga iyo sidoo kale isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada gaadiid loo tartamayay oo loo doonayay dawladda waxa ku soo tartamay saddex ganacsade Amal iyo Ahmed Haashi iyo Autocom mid walba saaka nin qaday maanta ma jiro saaka ma jiro nin walbaaba waxbu helay nasiibkiisu siiyay Amal waxay ku guuleysatay 7 gaari ee loo keenayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga 2 Land Cruiser iyo 3 gaari oo wantan ah iyo 2 gaari oo ah noohoyna gaadiidkii loo doonayo wasaaradda xidhiidhka golayaasha waxa ku kala guuleystay 2 shirkadood gaari Suzuki waxa ku guuleystay Autocom gaariga noohada ee loo doonayo wasaaradda xidhiidhka golayaasha waxa ku guuleystay Ahmed Haashi iyo Yasiin dhanka kale waxa halkaasii isaguna dhankiisa ka hadlay agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland mudane Cali Xuseen Nuur isagoo bogaadiyay shaqada ay qaranka u hayaan guddiga qadaraasyadu waxaanu si weyn u soo dhaweeyay qaabka ay u kala saarayaan shirkadaha iyagu ku guuleysta waxyaabahaasi loo soo bandhigo waxaan goobjoog u nahay daafurka qandaraaskii gaadiidka gaadiidkaas oo ay kala lahayn laba wasaarado wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha waxaan ku soo tartamay saddex shirkadood meeshan waxaan ka arkaa tartankii ugu qurux badnaayeen goobjoog ka noqday waayo waxaan arkaa inay qolo walba maxaan ku dhahdaa ay guuleysatay qolo walba qiimayaashoodii ay ismaash gareeyeen hawsha sidaasoo kale markay tahay sida daahfurnaanta waxa la doonayaa maxaan ku dhahaa dadka ganacsatadeena inay dawladda daahfurnaanta kula shaqeeyaan oo gaadiidka ay keenayaan ay noqdaan gaadiid quality leh iyagoo waliba raacaya tilmaamaha ay wasaaraduhu soo qorteen gaari walba waxa la raaciyaa modelkiisa jiinkiisa nuucu maxaan ku dhahaa yahay iyadoo xataa jiinka iyo modelka haddana waxa la eegi doonaa kilometerka iyo gaariga intuu shaqeeyay iyo siduu yahay waxaas oo dhan maxaan ku raahdaa masiigi doona waxa laga yeebay gaarigood keentaan oo qiimihi ku guuleysteen in la yiraahdo gaarigan kaama sidoo kalena dhankoodayna waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii dhankooda ku guuleystay qandaraasyadan ay shaaciyeen guddida qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland anaan waa boqolkiiba boqol inuu ahaa qandaraas si xor ah qof waliba ugu guuleystay oo ay tahay in mar walba insha allah sidaas oo kale loo qabto run ahaantii waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa guddida qandaraasada oo wada hawl runtii aada u culus oo hufan oo tartan xalaal ah oo runtii annagoo fadhina oo indhahayda ku arkayna qof walba wuxuu soo qortay halkaa ku qancay qof walbana wuxuu ilaahay u calfay ayuu ka helay aniguna runtii aada baan halkaa tartankii ka dhacay aan ugu qanacsanahay uguna faraxsanahay wixii alla nooga qorayna waanu ka helay anigoo ku hadlaya magaca Axmed Cabdi Haashi waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddida qandaraasyada qaranka waxaan ku tirsanahay gaarigan oo hadda aan ku guuleysanay waxaan ka tirsanahay qolooyinkan ka keena anagu baabuurta Jabaan waa Khalid Yusuf Hassan Fantastic Television ka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa